حقر صون معها ولا لين جبوتي تاريخ قيمها يعتقاتين مد إلو باي معها دبو أساس دي جمهورية سدهات لغصور دي سي عرطة على شراس إسجعل كاس يعني دي يوم على شكال حيسو وعن ويلي قويد مارتي كالقو عينين يعني إذن قصور دوينينا متي هدين مارتي دلش شيء من جوبتان واحد جوبتين دلكين لبات أيات جوبتان runtii sidii shalay gudoomiyaha ka dhawaajiyay aydinka oo ma aragtay yaani waxa la matihiin magaaladii Jabuuti jooga yaa la matihiin walaalihiina idan hor fadhiya oo idan soo dhaweynahay waxa maasiino ah gudoomiyaha baarlamaanka walaalihiina Jabuuti iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo marka maanta ajendadaan wuxuu ku kooban yahay soo dhaweyntiisa iyo hadal jeedintiisa inaan ma aragtay aan dhageysano soona dhaweyno madan gudoomiye soo dhawow adiga waqtigaaga runtii aad iyo aad farxayno farxad noogu tahay maanta 30 bisha 2024 inaan kugu soo dhaweyno xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad waa munaasabad aad iyo aad noogu weyn madan gudoomiye baarlamaankan hadda jooga baarlamaanka 12aad waa ogtihiin damaanteen maaragtay yacni walaalaheena Jabuuti wixii Soomaaliya ka jiray taariikhiyan uma baahnid in la idinka sheekeeyo yacni dalka Soomaaliyeed waa dal runtii muddo dheer 30 sano ah dhibaato ku soo jiray baarlamaanka 12aad ka hor 12 baarlamaan kale ayaa la soo maray ka hor burburkii iyo kadib markii la isku daro intaas la soo maray baarlamaan kastana waxuu dalku soo qabtay meel uu soo gaarsiin jiray kadib waa tii burburka ku dhacay saqaashimeeyadii dalka Soomaaliya kadib aasaaskii dowladnimada dib u eegleelistii waxa qarsoon ma aha walaalaheena Jabuuti taariikh iyo qiimaha ay ka qaateen mid ilo bay ma aha dib u aasaasadii jamhuuriyadda saddexaad ee lagu soo dhisay cagta waa maaragtay walaalaheena Jabuuti ay martigeliyeen oo ugu horeeyo madaxweyne Ismaaciil Cabdi Geele iyo dhammaan shacabkaas adiga oo waagaas adiga ra'iisul wasaare ahaa marka ilaa waqtigaas laga soo bilaabana maalinba tallaabo la soo qaadahay tallaabo runtii dhibaato badan iyo burbur badan la soo maray maanta alxamdulillaah ilaah baan ugu shukrinaynaa yacni isbeddel badan ayaa dalka ka jira inkastoo weli ma aragtay aathaartii burburkii iyo argagixisadii raadkeedii wili tarmin laakiin haddana waxaa la dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed maanta yadidiil aad u fiican iyo raji aad u wanaagsan ayaa u muuqda isbeddel ayaa dalka ka yimid heer aan soo xasuusano walaalihii iyo saaxiibnimadii intaan burbur ku jirnay waxaana la soo qabtay aan dib u eegno aan dib u xasuusano aan bilaabno inaan dalka ku cazuuno oo gudoomihii intaan maaragtay fadhigaan u socday ugu horeeyey oo aan ku cazuuno xarunta idinka nasiib u helay waan wax naga mudan tihiin xaqiiqdii mudan gudoomiye adiga waftigaaga waa runtiisa niid wanaag ah annagu oo ku matalayno shacabweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda iyo niidoodii iyo madaanadaba ka turjumayno waxaan idinku soo dhaweynaynaa niyad aad u sareysa gacaltooyii walaaltanima ku jirto yaan idinku soo dhaweynaynaa waxaan xaqiiqdii marna la iloobaynin walaalaha Soomaaliyeed runtii intii dhibaatada iyo burburka uu jiray walaalahooda Jabuuti siday u soo dhaweeyeen ama dalkoodii ama ula qayb qaateen dib u yeelidii dowladnimada mid la iloobay ma aha waana runtii taasna waxaa sabab u ah waad ogtihiin Soomaaliya ayadoo dowlad xoogle ka jirto markii walaalaha Jabuuti gobolnimadoonka ahaayeen waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeed ayagan maarkay mowqufkii iyo meesha ay ka joogeen taas oo keliya ahayn isbaxaysa siyaasadeed keliya ma aha saaxiibtinimo keliya ma aha waa dad walaal ah dhiiggii dhalasho ka dhexayso oo aan weligooda kala go'aynin oo yacni ku kala tagaynin duruufa adag markay jiraan aan kala tagayn aan kala go'ayn inay tahay baa taas daliil u tahay marka walaalyaal waxaan idinku soo dhaweynaynaa niidaas oo waafaqsan dhalashadaas isjecelkaas yacni dhiig iyo dhalasho ka dhexayso oo aan weligood maaragtay kala go'aynin
يعني إذا قصوا دوين هنا متهدين مرتي دلش شيء من جوبتان واحد جوبتين دلكين لبات أيات جوبتان رنتي سيد الشرعي قدومي أبا كنا واجيه أيضاً كأمة عرقتي يعني واحد لما تهين مقالة دي جبوتي جوبة يعني لما تهين ولا عليه هنا إذا هرفليا وإذا سلوين هنا وحن رجعين هنا إن ما عرقتي أنا ما هذا النوع باللابدي أو بوغيشو إنك إن أنا سي ونو أنا كأمة عرقتي سي آت وفبستان ولا عليه إن قوليه كارين تولي كست إدقم كستة بابور أنكو سومارينين وقت روين أن قارنو أيان رجعينينا حتى ندلك وحاكي جران ميلة بدا نور لتاكي كرو أمني أه أو يعني شعب سوماليين نغو سوروين أيان دلك ما أنت واكي جرتا وحان رجعينينا أيضا أم ميل كستا سوماليا لغا شاكينينين وانو سورود هاي يدي ديلي دل إنو موغطا بارمانك كوي توبانات كنتي قوليه اللي بارماني دي كهوري سو أساسين ميل في حمو سو غارسيي حقيقي وحالة تابن كرو يعني مركز تو أو قلب بارمان يسنهين حكومة إيو مدحتوي الدلال بدن يسو سمين جرين شروع دو مهم كأه وحيالها ما دباتوي كتاغنهين مرمر دروف الدراد دو وحاي أسور تقالي ويسي دروف وقتي دل صور آفي إن معرتي شروع دو مهم كأه دلك عقبتك أه إن لما المرين واي دروف جرتي قليه نجوه ري مس بارمان نجوه ري بارمان كو إتوبنات إلهي وحكومة نيستي وحكستو دلك عن عقبتك أها إن ما عرفتي يعني أنا قبتين تدلك سارنا إلي ديمي دلك لغوية شيء وحي أردان عقبتك أها شروع كستو دلك عن يعني دولة إسكيس كفر قد بنا بارمان كو إتوبنات لبدي سقولة حتى حل قول عن كفر دينا قولة حقوق سارنا وكلهم بألوكم دونتين إن شاء الله لبدا سقولة عن كالحرين waxay ku guuleysteen dhamaan in caqabadaha dalka ka qaadaan oo dalki deynta laga cafiyo oo naqabteenta laga qaado maanta ay Soomaali noqoto dawlad xuquuq dhameystiran caalamka ku leh ururada caalamka maareeyay kuraasooda ku fadhiida sida United Nations ka maanta golaha amniga in maareeyay maanta ay ku guuleystaan yaani East Africa inay ka mid noqdaan in naqabteenta laga qaado إن ciidamadoodii qalabkii wixii ka mamnuucnaa oo qabtan ka saarnaa maanta laga qaado xaqiiqdii gudoomiye waxaan ku cadeynaynaa golahan hortaada fadhiyo aqalka san lagu soo dareey macal dalka madaxdiisa aan loo kala xareyn in Ilaahay lagu guuleeyay ee maanta Soomaali ay tahay dawlad wixii maartay shuruuc caalamka ugu baahnaa u dhameystirmeen inay Soomaali maanta tahay sababtaasna golaha maanta kor fadhiyay doorka ugu weyn ay ka qaateen ayadoo aqalka saaran la jiro من القدومية هذه وفتقاقة رنتي واحد موقتين مجران وآذي فرحة إيو وحان لغا هاي إنا تلابك أسوان قالنا بنا نقول فرحي سين فرحة نلقي بسني سين وأغنى هاي مانت هذا البنا نكال إيو وجدد إيو ماها إنا هذه وفتقاقة كوكسو دويو وعرقتي غرا هورتون هذه هذا الكو جيدسيب هذه قوم عالتي مثل إيسا بارمانك ولا لهان جبوتي من القدومية waxaan rajaynaynaa in maaragtay yaani xariirkii wanaagsana taariikhiga ahaa walaaltinada ku dhisnaa imaatinkaagana in si laban laabo ayaan rajaynaynaa sabab u noqdo markaan idin nimid weftigan hoggaaminayay markaan idinku nimid golaha iyo baarlamaankii jabuutina yaani wanaagii inni samadi ii maaragtay yaani walaaltinimada aad nagu soo dhaweyseen waxa hadii anagu tii amal dhameystir weyna duruufaha oo kale aan noqotana ma aha haqarnaga ma aha waxaa laga yaabaa in maaragtay weli aasaatin baaqi nagu tahay oo meelaha qaarkood la tagi karin inay taas sabab u noqoto waa laga yaabaa laakiin waxaad ogaanaysiin niyad wanaag walaaltinimo ku dheehan tahay yaal idin haya.